magacayga xasan abdulqaadir ibraahim cabdulur waay waxaan ka soo baxay baardheer waxaan ahaa jir beereley iyo cunto marka gaariyan waa abaarsadeen afar sano abaar laba sano abaar gaariyan naga abaarsadeen marka olna waa la galay meedgidii meesha mataala saasaan ku soo ordhnay waxaan imaanay dhadaab aan imaanay iyoyoyoanaadabaan gelisay marka insha allah